wadooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale kuwooda ugu horeeya ama ugu waaweyn waxaana ay kor u qaadaan dhaqaalaha iyo socodka bulshooyinka caalamka Somaliland shantii sano ee ugu dambeysay waxaa si xawli ah u soconayay oo u dhismay kaabayaal dhaqaale oo ay ugu horeeyaan wadooyinka iyo dekedaha Jidka isku xira Hargeysa iyo Gabile ayaa ka mid ah wadooyinka burbursan ee Somaliland 30 sano ee ugu dambeeyay. Waxaana dhibaato joogta ah kala kulmi jiray xilliyadaasi gaadiidka iyo dadweynaha u kala safra gobolada galbeedka ee Somaliland. Burburka xilligaasi ka jiray wadadan ayaa waxa uu sababay shilal badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac dadweynaha soo gaaray iyo hanti badan oo ku burburtay. Iyadoo taasi maanka lagu hayo ayaa sanadkii 2019kii Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay jid cusub oo laami ah waxaana dayactirkaasi lagu sameeyay masaafo gaaraysa 60 kilometir oo laga bilaabo Hargeysa ilaa Gabile ah laamidan cusub ee dib loo dayactiray ayaa waxa loo dhisay qaab casri ah oo waafaqsan heerarka caalamiga ah waxaana dhismaheeda iska kaashaday dawladda Soomaaliland iyo midowga reer Yurub dawladda hanu dadku waxa naga rabaan de adeeg hal qabtay ma akhir kaymaysa waxaa la qabtay ha jeedkii wadooyinka imisa wadooyay dhiseen wasaaradda bariga sanadkii dhigto imisa wax ka qabteen maxaa shilalkii yaraaday dhimashada wadooyinka maxaa yaraaday gaadiidkii ma la kantaroolay haatan jidka sida wanaagsan loo dhisay ee isku xidha Hargeysa iyo Gabile waxa uu lafdhabar u yahay oo uu sahlay isu socodka dadka iyo badeecadaha ganacsiga waxaana yaraaday shilalka joogtada ahaa ee tiro badan oo dad ay ku dhiman jireen arintaasi ayaa waxa ay taabatay oo ka mahadsheegtay shacabka Soomaaliland ee wadadan mar walba isticmaala iyaga oo xusuusan dhibaatooyinkii hadda ka hor ay kala kulmi jireen jidkani markii uu burbursanaa